مسؤولين تدولة فدرالك الصومالية أي حلية ذا أي هلا يان وحي كرد واجيان انت بدن ان دور شقف اي عوضة اي كرد اي كرتوا دن كلابكون اي كوي لباتن مدد حلهين تدولة او حد اي كارسان تهي وحكا يركو اي طبان بلود سور تقلمة تهي ان مسؤولين تدولة دا وقت قاسي كوبان اي كوسو دياريان دور شك دوان دور شوين كي ودن كاسو قبسو مجري تا او اه خف اي عد وحان هر لغني سؤاشاس اي كوبا كلا قار كم اذا شعبك كنو المقالة دا مقدشو وحانا اي شيغان انتو دا بدن ان دور شقف اي عوضة اي دي كرتو halka dadkana la hadlay oo aan sidaas u badneen ay qabaan fikira in aysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah iyagoo u sababeeyay meelaha qaar wadanka oo wali ay heystaan al shabaab iyo maamul goboleedyada qaar kood oo dawladda khilaaf xilligan uu kala dhaxeeyo waa wax dhici kara waana waxan dhici karin labadaba way noqon kartaa sababtoo ah degdeg waqti weeyaan taanus kale waa ku yar yahay kulka loo eega xagga doorashada laakiin dad weynaha iyo dawladduba waxay jecel yihiin in la do in marta doorasho la sameeyo walmaan wafood la sameeyo wax la jecel yahay weeyaan laakiin waxa dhici karta in waqti uu saamixi waayo marka aniga macnaha raayi aan ka hadlo dawladda macnaha in ma la qaban karo macnaha xisb waa macnaha doorasho iyo cod ma dhici karo meel walba xal raba in suuq meel walba la dhigo goboleyaasha qaarkood waa la haystaa marka in dawladda inay macnaas kursiyaasha in xamar ay in gobolka banaadir kale waa keenin kartaa ama ku soo gooy kartaa markaas laatiis ma tuulo walba in kursi la dhigaal raa magacaygu waa Cabdullaahi Aadan waan dhawahay aad baad u mahadsantiin aragtideeda doorashada woman one vote ee dalka inay ka dhacdo hal qof iyo codkiisa aad baan u soo dhaweeyneyna waana la qaban karaa sababtoo ah wadamo waxaa jira sidan oo kale dhibaatooyinka ka dhacay doorasho woman one vote ka qabtay baarlamaanka Soomaaliya doorashooyin buu qabtay oo aragnay wax badan dalka way soo shaqeeyeen waxaan rajaynayaa hadda talada in shacabka gacanta loo geliyo shacabku qofka ay rabaan inay doortaan baa muhiim ah dalka Pakistan oo kala doorasho ka dhacday afar qaraxba ka dhacay ilaa 500 qof oo dad ah ku dhintay marka lama oran karo lama argagixin karo meelaha amniga xukuumadda dadka amnigaadu sugi karto kaararkana qaadan karaan ayaa lagu codeyn karaa madaxda waxaan rajaynayaa tartamayso qofkii maanta raba inuu shacabka wax ka dhaadhacsado fikraddiisa hal yimaado waana ku soo dhaweynaynaa xukuumadda inay shacabka talada gacanta u geliso aad been ugu mahadsan tahay waan maan fudo dalka uu ka dhici karaa Sultan Diine baa la yiraa haddaan fikradeeda ka dhiibto ma dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah waxaan dhici karaa haa haddii shuruudaheeda la dhameystiro waxaan ognahay horey u soo dhacday iyadoo waddanka aan diiwaangelin ka jirin iyadoo waddanku dowlad awood la ayna ahayn lixdankii baa la soo qabtay waxa kaliya oo maanta lagu cilayn karaa oo kaliya waa amaanka haddii dawladdu way dadaashay dadaal fiican bay samaysay wax badan bay qabatay haddii marka inta yar amaanka goobo safety la helo ama nimankan nabadiidka ah heshiis lala galo ama si looga adkaado maaragtay ay ii sheeg muuqata looga adkaado waxaan dhigi karaa way dhici kartaa doorasho qof iyo cod Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki شبل لطيف في مقالات مقدشو